xubnaha baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta bilaabay ka doodista muushin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka soo horjeeda in guud ahaan xubnihii ku jiray golihii wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore cabdi faarax shirdoon saacid lagu soo daro xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub cabdiweli sheekh maxamed. Muushinka ayaa loo ballamay oo baarlamaanka xubnaha baarlamaanku ay u ballameen ka doodistiisa maalinta talaadada ah ee soo socota in laysugu soo noqdo. Waxaan qadka taleefanka kula xiriiray xildhibaan cusmaan aadan dhuubow oo ka mid ahaa xildhibaanadii muushinka ku saxiixnaa iyo xildhibaan cabdulqaadir maxamed aadan sandheere oo ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeeda hindisahan. waxaana ku horreeyay oon su-aasha ugu horreysa weydiiyey cusmaan aadan dhuubow oo aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan mooshinka. bismillahi raxmaan raxiim. mooshinka saakay doodiisana ee furantay waxay ku socotanaa in aan xukuumaddii saacid golihiisa wasiirada in aanan dib loogu soo celin xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. marka waana wax sharciyan xaggeeda ah, maadaama xukuumaddii loogaa in kalsoonidii lagala noqday guud ahaanteeda ma ahayn in ra-iisul wasaare keliya lagu maqnaa ama mataqaanaa xilka laga qaaday, laakiin waa xilka iyada wax ku waayay ama kalsoonidii ku waayay waxay ahayd xukuumad wadara sida qodobka 97-aad qodobkii 2-aad ay mataqaanaa tilmaamayso. mooshinka mataqaanaa xilka looga qaaday maalintii kulliga waqtigeeda ahaa ayaa tilmaan baaxad leh ka bixinayay waxay kalsoonida ku weyday dhinac kasta, ammaan hadday noqon lahayd iyo adeegi bulshada hadday noqon lahayd iyo xagga dhaqaalaha hadday noqon lahayd, intaba inay ku fashileen. taa iyada oo dareenkeedina la wada ogaa in ay qeyb badan ay ka qaateen wasiiradii xildhibaanadana ahaa ee muushinkaasna dhinac ka siixay ee ayaga laftigooda u ololeynaya in ay xukuumaddaas fashilantay, haddana inay noqoto inay haddana iyaga dib ay usoo noqdaan waa wax kulleyba ku noqonaya shacabweynaha iyo mas-uuliyadda baarlamaanka ee shacabka kalsoonidiisa kulley ku wada fadhiyaan in arrintaas laga digtoonaado si aysan u noqonin tajaanisan u helo wasiir wasaaraha cusub si waafiya oo dad tayo leh oo bannaan ka yimaada ama wado mataqaanaa hadday kulleyba dhiig cusuba inay yimaadaan oo dadkii hadda wax fashiliyay aysan dib ugu soo noqon si haddana ay u noqonin mid cagsi mataqaana istaakal dambe ku noqon. inta badan doodiisana ay furantay, lana doonaya haddii alleedma maalinta talaadada looga ballamay ugu dambeyntii in go-aan uu kasoo baxo baarlamaanka haddii alleed. waa gartay marka tirada xildhibaanada mooshinkan wada ee aad ku jirto waa imisa? tirada mooshinka keenta sidadaba mooshinka daadegiisa sharci ahaan ama 20 ama inka badanaa keenta. hadda tirada xildhibaanada hadda mooshinka degdega gudbiyey doodiisana ay maanta furantay waxay ahayd 300 xildhibaan ah, laakiin majoritiga baarlamaanka dhan baa iyaga qaba. waa gartay marka waxaad diidantihiin wasiirro xilal hore usoo qabtay inay soo galaan, mise waxaad diidantihiin wasiiradii khaaska ahaa ee dowladdii saacid ku jiray oo keliya? waxaa hadda taagan waxa waaye waa xukuumaddii ugu dambeysay ee hadda saacid golihiisa wasiirada ee la wada ogyahay in ayaga kalsoonidii lagala noqday xukuumaddaas iyada ah laga hadlayaa waxa aan dib hadda usoo noqonaynin golaha wasiirada cusub inaan lagu soo dirin go-aanka isaga ama mashinka la dhigay ee doodiisa taagan ka uu yahay. taas iyada istaagaal badan aan dareemi karayna in meelo badan oo culays kaga jiro oo u badan in ay dadka iyaga ay mataqaanaa mashquulinayaan ama dhinacyo badan ay kaga soo marka si uu asaga laftigiisa daaniskiisana uu helo ayay noqonaysaa in dadkaas fashilmay tilmaamay inay ku fashilmeen hawshii loo idmaday kalsoonidiina lagala noqday in sida sharciyada ay tahay ay maraan oo aanan dib kulleyba aanan hadda muddada soo socota aysan ka mid noqonin xukuumadda cusub. dhinaca kale waxaan la hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo iyagu fikir ahaan ka soo horjeeda muushinka baarlamaanka la geeyey ee doodiisu ay bilaabatay. xildhibaan cabdulqaadir maxamed aadan oo loo yaqaano xildhibaan sandheere ayaan la xiriiray. xildhibaane, bal waxaad iga warantaa aragtidiina ku aadan muushinka la keenay baarlamaanka soomaaliya. assalaamu calaykum adeer. salaamahayaa adiga iyo inta soomaalida oo dhegeysanaysa barnaamijkan. adeer, waxa weeye aniga sidaan u arkaa waa si sahlan waaye marmarsiyo waa loo heli karaa wasaaradihii hore iyo wasiirada qaarkood, laakiin anigu waxaan diidanaa adeer in la yidhaahdo wasiiradii hore ma soo noqon karaan sidii ay wasiiradaasi ay dembi galeen. dad dembi gala hadduu jira waxaan leenahay hal la sheego, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel uu dembilayaal dembigaasay galaane yay soo noqonin. waxaan kaloo aaminsanaa adeer, waan ka arkay barnaamijkan, waxaan ka arkay inay dadka wadaa barnaamijkan ay yihiin dad soo waayay wasiirnimo oo markii hore xukuumaddii hore loo ridahayay si ay wasiirada noqdaan. markii prime ministerkan cusub laga waayey, magacyadooda ay ka waayeen, bay waxay bilaabeen ololahan. waxaan marka leeyahay baarlamaanku koox
danto da kaliya fiirsanaysa oo markii horena xukuumadii hore dhan ku riday say wasiir uu noqdaan tan hadda u dhiganaysa isbaaro hor istaageysa xukuumadan cusub iyo barnaamij sarkaan cusub oo inta Soomaaliya isu weeshay u hor istaageysa markay dantooda ka waayeen taa waxaan leeyahay baarlamaanku ka yeeli maayo grup yar aanu wasiiradaana kuma jiro kuwii horena kuma jirin saaxiib kuwaan hadda qaylinahaya la wasiiradii hore iyaga awalba isku shugan jiray waalidii hore oo xukuumaddaas lagu baabacshayna ragaasi waxay ka ahayd kaliya inay wasiirada ka noqdaan hadda markay waayeenna waxay Soomaaliya tan hor istaagaan waxaan leeyahay taas ka yeeli mayno xildhibaanadan kale marka aad fiiriso marka tirada xildhibaanada muushinka geeyay iyo aragtida aad qabta ee ah in muushinka uu yahay muushin aan sharci ahayn oo dana gaar laga wato markaad fikradaha oo dhan fiiriso mase leedahay tiro ku filan wuu heli karaa muushinkan oo baarlamaanka doodiisu way sii ballaaran kartaa haa waa aaminsanahay soomaalida dad iska emotional ah markii la yihaahdo hebeleye soo noqon oo waa sax laakiin ogahay waxaa ka dambeeya inay yihiin rag raadinahaya hebelada ay sheegayaan kuraastoodana ku fadhiistaan danta soomaalidana taas waa ka weynta waxay kaloo noqonaysaa adeer sid xun bay falaysaa oo ah haddaba xukuumaddii lix bilood markay joogtana in la yidhaahdo aan ridna saan wasiira u noqono matan falaysaa jid qalda jeexa oo jid mugdi ah bay u falaysaa baarlamaanka waxaan ogahay xukuumaddii fadhiacho in la yirigay soo noqon ma ahayn taasi motion iyo baarlamaan waxay ahayd taasi waxba kama qabeen waana ku yiri nimanka hadday samayn lahaayeen petition ay prime ministerka uga codsanayaan hadday rabaan madaxweynaha ay leeyihiin maadaama xukuumaddii hore ay dhacday yaan wasiiradu lagu soo noqon ha yeela prime ministerka cusub ama waxay ahaan lahayd petition ma ahaan laakiin khas iyo motion iyo in laga fiiriyo meelo kale oo baasha la qaldajeesiyo intaasaan jidan waxaan jidanahay khasabka la khasbaayo ninkaan cusub waa prime ministerka anigu waxaan ku jiraa xildhibaanada sara kutiriska waan weli arag prime ministerka weli ma hor fadhiisan laakiin waxaan rabnaa inaan baranno aan baranee noo daayo walaalayaalow prime ministerka aan aragna dadka uu keeno qualityga ay leeyihiin markaasaan jiidi karaa ama yeeli karaa laakiin in la xubjeeyo waa khalad kaasi waxa uu ahaa xildhibaan cabdulqaadir maxamed aadan oo sandheere loo yaqaano waxaana ka horreeyay xildhibaan cusmaan aadan dhuubow labaduba waxay ugu warrameen qadka taleefanka ee magaalada muqdisho